وكيل كاميدا وغير بوقا بلسان صوماليا يلغو صورامي يعني مغالدة قروي عاصمة بنتلان وكلاكو المي مدحوينها بنتلان عبدولي محمد علي قاس سيدا واركان مغالدة قروي وغصو دري وريه هيغا جامع دبراني كلنا كده مرينا مدحوينها الدولة دا بنتلان عبدولي محمد علي قاس يرجع غر أقابل سن مدو غيروب أرمها الصومالية أمبassador ميشيل سيرفوني وح وكسب سنة إن وذا شقين تقول حيسا مدو غيروب يا بنتلان وحلاقة وذا هاللي سيتوبتين تين ماشي وذا لقسي وذا مشاريع دا أي مدو غيروب قسم يان إن بنتلان أو أي كم ديهن وح برشة دا عافيمات كا يدو سيدو كلا ومدحوينها بنتلان عبدولي محمد علي قاس وحصي إن مدو غيروب سيدو كلا أي جانك جيسنا يان هرجين انت ودادا ان دعترك ودادا اسكو حرتا ان قروي يا قال كعيو وحا سيدو كلا ان كودا حدلين ارما اي كميديهين ان الشركة ان ودا تشيغ اي بنتلان ان لفلا يو انو كقب صومو ان قال كعيو تاسي او سيدو كلا ان ميدوغا يوروب اي بنتلان اي كتا غيريان ارما كلا اي لبادا ان عكودا حدلين وحا كميدا ان دورا شادا كدا عيسا لفلا يو ان صوماليا كدا عدا لبادا كون يو اللح يو طبانكا مدحوينها بنتلان عبدول محمد علي قاسا يا ورياشا وفافاهيي او قضبيي waxyaabo kamida waxyaabaha isla wada ka wada hadleen isaga iyo ergeyga metelaya midooga Yurub waxana uu sheegay in shirkoodu uu gool ku soo dhamaaday een ayaga ahayn een iyada weeye ee midalan een wadada galxay iyo garowe ee maalgelinteeda een shirka een qabsoomi doona ee wada tashiga Puntland ka wada hadalay oo iyaga laftigooda ay naga taageerayeen een arrimaha kale oo ijtimaaciga ah een waxbarashada iyo caafimaadka iyo meel badan oo yaani ay runtii ay yihiin deeqbixiyasha ugu horeeya ayaan ka wada hadalay iyo sidii ay aan u sii aan banqaadi lahayn xiriirkaas una sii kordhin lahayn taageerada ay siiyaan Puntland waxaan kaloo ka wada hadalay arrimo badan oo Soomaaliya ah sababta waxa weeye dib Puntland Soomaaliya ka mid tahay dacan markii waxa iska weydiiyo een hexiga 2016ka ee doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doona ee dimuqraasiyadda Puntland iyo in Puntland laftigeedu ee barnaamijka ee horumarinta dimuqraasiyadda laftigeeda wax badan iska niri marka inaan is warsano ee meesha aanu ka joogno arrimaha iyaga oo tirada badan ee iyo sida ee aanu isku fikir uga qaadan lahayn ee horan ugu socon lahayn ayaan isugu nibid ee shirkayga runtii wuxuu ahaa mid gool ah ee waxaan rajaynayaa marka iyaduna in ay barnaamijyada dhaqaale iyo ijtimaaci iyo siyaasadeed ee ay ka wadaan Puntland ee la sii ambaqaado la dadajiyo la horumariyo ergeyga midooga Yurub qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador Michel Sarfane waxa uu wariyaha isna u sheegay we also discussed and I confirmed our commitment to the president's initiative to launch a Grand Puntland conference in several locations in Puntland shortly it will be an opportunity to look back at your history waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen madaxweyne Gaas arrimaha la xiriira taageerada ay siinayaan shirka ay wada tashiga Puntland ee la filayo dhawaan inuu qabsoomo iyo sidoo kale dayactirka ay ku sameynayaan wadada isku xirta Garowe iyo Galkacyo waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday we discussed Somalia's federal project and the role of Puntland in that context Puntland has been the first federal state in Somalia federalism is based above all in consensus between the center and the regions we feel very much that Puntland can play a very constructive and positive role in this context sometimes tensions can emerge misunderstandings I think your own experience can help bring together the Somali people the Somali institutions doorashada 2016ka iyo hirgelinta ama dhameystirka hirgelinta nidaamka federaalka isagoo sheegay in meelaha qaar lagu kala aragti duwan yahayna lagu xaliyo khibradaha loo leeyahay waa jaamac dabarani Somali Channel oo idin kala soo hadlaya xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe